kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha reer Shabeelle kana dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa taageero iyo mahadcelin loogu muujinayay madaxda dowlad goboleedka reer Shabeelle gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka reer Shabeelle mudane Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha oo dhawaan ka mid noqday golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi suldaanka beelaha reer Shabeelle nabadoono qaar ka mid ah dhalinyarada beesha oo soo xadiray kulankan ayaa dhamaantood mahadcelin iyo taageero u muujiyay madaxda dowladda reer Shabeelle gaar ahaan madaxweynaha mudane Cali Guudlaab Xuseen iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka reer Shabeelle mudane Cabdishakuur Shaasha waxaan rajaynayaa inuu shaqo aad u qurux badan uu qabtay weli laakiin ay tahay qabyo reer Shabeelle aan wasiir ku xigeen way ka weyn tahay waxa ay kaa dhur sugayeen wasiir ku xigeenka laftirkiisu waa bilow aad u barako badan waana kaaga mahadcelinaynaa hambalyaan ku leenahay markuu ugu horeyso waxaa kaloo hambalya aan leenahay Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed ahna rugcadaasiya saxaafadeed in badanna ma arkaysaa bulshada Soomaaliyeed dhexdooda qiimo aan lasoo koobi karin ku leh marka waxaan rajaynaynaa madaxweyne inaad taa arrimahaas aad bilowdo inaad sii dhammaystirtid shaqadahaasna aad dhammaystirtid si cadaalad lehna loo wada shaqeeyo ta kale waxaan doonayaa halkan inaan hambalyeyn aan ugu hambalyeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdishakuur Shaasha waxaan leenahay wasiir ku-xigeen waan ku hambalyeynaynaa beelaha reer Shabeelle aad ka soo jeedid waa xilka lagu magacaabay ilaahay ha ku fududeeyo waa xil aad iyo aad u culus mas-uuliyadda waxa weeyaan aad iyo aad bay u culus tahay Cali Guudlaab waa ku mahadcelinaynaa haddaan nahay beelaha reer Shabeelle waadna ku mahadsan tahay waxaana kaa rajaynaynaa wixii kaloo laab nooga jiro dhan in banaanka aad noo soo dhigtid adigii iyo dowladda oo dhan maqanka reer Shabeelle dhammaan beelaha reer Shabeelle ay kaga mahadnaqayaan insha allahu tacaala aad ku guuleystay inaad tixgelin aad adagna na siisay nuuna tixgelisay waxaan kaa mudneyn iyo waxaan kaa sugeynay iyo waxay meeshay jagadii jagooyinkii aan maanta aan kaaga fadhinay xilli kasta waxaan u taaganahay ku cabirda dhaqanka suuban ee beelaha reer Shabeelle meesha wanaagsan ee toosan ayaan xilli kasta u taaganahay inaan toosino anaga dhaqan baan nahay xilli kasta waa la socon doonaa xaaladda sidee tahay wanaagga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedna waan la qaybsan doonaa wacyiga maanta yaallo iyo xaaladda maanta taallo insha allahu tacaala hadduu alla idmo balya gaar iyo hambal guud aan hambalyeynaa beelaha ee ku abtirsado beelaha reer Shabeelle oo maamulka madaxweynahaas u yahay mudane Cali Guudlaabe Xuseen waxaan leenahay aad iyo aad iyo aadan kaaga mahadcelinaynaa sidii wanaagsaneed oo sharaf lehed oo yacni tixgelinta lehed oo noogu tixgelisay nig noo magacaawdeen aad iyo aad iyo aadan ugu kalsoonahay waxaan leenahay qofka howladaas bilaaba waa inaad dhammaashirto waxa naga maqanna waxaan rabnaa inaad noo dhammaashirto howsha waad noo bilaawday haddaan nahay beelaha reer Shabeelle waxaana kaaga mahadcelinaynaa sida saxaaradda leh sharafta leh ciisiga leh oo tixgelinta noo yeeshay waxa maqan aad u bilowday ayaan kaaga mahadcelinaynaa kaagana kuguna hambalyeynaynaa waxaa kale oon rabnaa waxaan tabanayna oo kale oo meesha ku jira waxaan rajaynaynaa kii ka dhabeeyo oo gacantaynu ku soo celiyo inaan noqono wax naga maqan sida laba xildhibaano naga maqan iyo gabar ummadda Soomaaliyeed oo degan ayaan ka mid nahay mudane mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hambalyaan ku leenahay ilaahay waxaan kaga baryaynaa jiray joog wanaagii aad samaysay mid lamid alla alla kuu sameeyo muddo sanada ah ayuu ku soo jiray saxaafadda waxaana uu ahaa u dooday xuquuqda beelaha uu ka soo jeedo ee jireer weyne gaar ahaana reer Shabeelle waxaase xilligan uu ka mid noqday golaha wasiirada dowlad goboleedka reer Shabeelle waa Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha cumar guxurbaynta city Muqdisho.